عالم كانت بقشي سومالي ذا بسي تي وا ايي تنا دسي وا والي وا والي فرح يا عرورتيده ما مقسد يدو ليلي ليلي انن كيره او كلي ها احمد ير ركيس ما سومد ما لا اسكو دراتي وا ويهي ادلودا ودا و حيسكو ميسان ما ولا اسغرب دغا هيا هيا سومالي عالم كو اسكو ميسان ابسلت هكن مانتا انو كو نولاي وا هكي ادون كلا بلاوي كونك ما دون وقضب دون كجبي سي ادن يا حواكي بركي لا سو توري لو سو توري كسو دخلا كاني وا غرت ما غرت وا هيا dabeeto waxa weeyaan halkii dilkii ugu horeeyay adduunka uu ka dhacayna halkana hey qabil ya habi qabil ya habi wallahi ma shaqada dhaban garayay dilkii dhacay oo kaayila hayda hasbu ha naqbu ha waxa ku calaanta hama shaahid haye igi dib ugu horeeyay markaas ugu dhacday bay dhirtay qiiqday iyo qodax miroon inta laag yara sok sok oo wada naxda oo wada naxda haye ay wada duubanta haye qosolti beriga ku taali ilaa imka waxa ku taalayado bilaa dadana bay ku taala wadanka waan gartay isbadishay naxintii waan gartay maxaa kamida inaad eraad noo taaban karta tufaaxii xilliga bislaaye saa u yaali ha sagoo tiin noqday hariye dad dinciyadeeda ka buuxa hariye waa macquul daadiga kaasi waa macquul hariye waa qodob ka anabkii dirta saa uga ku gugu salaay kale laaday ha ya ha sagoo carmo noqday go odahayna ku wareen haye carmo macquul waa magarad haye geed kii loo leeyahay baa kii loo run jiray Allah midna cala maxaa liintii ha aadhe sido qambool noqotay meel aragto musas ka saaray haya wallahi taas waa sawirkeedii waa waa yaa liintii waa magara waa sidaas ay liin ku taybaan isla waxa kaga dareen aan bihiyo booc noqday meel aragto ka leeyso wariya geed walba uu nasaxbo naxdintii bisbedelay haye walaal xawdti maxaa noqotay taas uu la yarbay habuubti markaa horo ma yar yaray ha iyo qajigi iyo ma si naxday ha waxay noqotay baa ku kariiri DNA-ga caawka ee la uruuriyay ee waxa ku uri baarista lagu sameeyay DNA-ga ugu daacda weyn adduunka ka Soomaalidu noqday ee laga soo wada jeeda haye si kala ku tusaya haye Soomaalidu laga soo wada jeedo haye dadkan kale caalamka ku noolay hindidu waa wada hindi war chayno waa wada indayr war war magarad ha say qof chayno shayno waa weyno arkimis ama san weyn ma jirid lama sheegi waa wada indaha yar iyo tigaa iga gabnida waxa halka ku arkaysa shan nin oo nin wada dhalay oo walaal ah oo walaal ah abdullahi mid hindi uu leeyahay oo cas iyo timo garab ka joogan midna jiriir ilaahay yahay haduu doono war magarad oo qeyrada ayda a joogo oo aan magaalo arag oo midii oo midii shiina u dayayno hayno inday yar yar tasfiir kasto oo caalamka joogta ama naxsad kasto caalamka joogta halka aad ka arkayso firgiisa oo kaan xafadan imi kariga si jeedaa taa lumaro iyo ariga qaar tinka go'a go'a inda quraanada laba ku arkayso war aanad ku haystay ama garad iyo inda ay siyele ha oo hadana Soomaali ayda joogay hebe hebe beledi war waa tan idin kan ama garad haye inta kunta soo waxaan ilaahay ma taqaana soo buu hada caalam go'a bilaa kuwa kala jiraa wadbo wala falgalisa waxaasi wax waa hooyo hooyo cid walba arurteeda way la falgashay ka yaga tarmiyaa duugba adaa tarmiyaa duugba oo cid walba inagu oo inaad riiga laga socdaa baatiga oo lugu daweyn ha oo wariya aku tusaya ha ahimbe wabal dilki goray meesha ma ka dhac ha iska xaaladu wada qambareef bayahay iyo dilid waan garta haye maxay hindidu namaste iska ka waranaysa arabtu marka salaamu alaykum tan diya islaamku ila faray aad ka timaado ha sabax khayr bay koraysa iyo sabax nuur iyo subax nuuraysay subax wanaagsan weeyaan ha inna wax weeyaan war maxaa ku soo baayteen in wax dhacayay taadu balwarma hadana subaxdii maxaa ku soo waa maxaa ku wabariisatee maxaa ku soo kaacadeen balwarma balwarma balaayad inta iska eegaysa iyo wax dhacay intii aad yaa maqlay waa goob dagaal waa goob dagaal ruushka ilaahay ma ruushka laftiisa uu kulul yahay sidoo biisan bari dhuu yahay sabab labadii roodi oo waxba kama maqlaan haddu labada helo ha inaguna waa labadii caano waa wariye hopal idinku waa ma qoysi ma igu dhama qasaashay ee ilaa inaga lahayn taariikhdi tagay inaga lahayn kowdi haye.